يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكواني. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكواني. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعدين سلام أحبابي ميرنا وقليل جانال وبليز مركي كوغور ديتا جانال كسبسكرايبي ساري لايك كري إينا شير كري وكاغم هاد علينا يا كوني كوجير. ما شاء الله ما انتو حنوها يا ليري قلين يا ما شاء الله وجدين دكسو دي يا يعني انسك سفينينا ونظافة دا وقوليا قيف كمت اه دكسو دا مركي دور بري كويا لان ودور بري استعماشد مر مر بيدو قعنت لمرينا يا مركا سفيسكا او قاسكا مرا لو سميا او اساقنا اد لو سفيا مدام دكسياش هو ستيل كأيهين ما شاء الله تبارك الله. ما انت وحوا روتين كينا بعد القدو مركا قدين كبعد محان سميني ألابتي قدين اسكدقينا وعن كده عسرير وقابنا كسو تورانينا مدام ويكان ديك لو جيرو عرور تسكول إيه لهين وقروق لجوغو وروتين كيني قلب نمادي يومي حيل قبتي ما شاء الله تبارك الله وجدين حاجي دلابتي دعي دع دلع سوسينو ساه على وقات فيديو قلنا على شير قريع ماشي وسعوتين وقاذا قيع سي شير قريع يا فيديو قلنا لايك في عن سكسارة سيدو ميلر وقارو فيديو قلنا لايك بدن قطع سارتين يوتيوب برانكا يونو صوديقا يا وحادين قعد صنايا انا لايك نو سارتين اصحابي hadda waa ujeedin digsi sifeeskii aa bilaabanaa digsigaas dabadiisa u gudunaya waa ujeedin siliga naacimka ahaan dabada ku sifeynaa gudaha ma ka sifeynaa waayo gudaha silig ama loogu talagelin waa ujeedin si u nuuray drac lela siinaano digsiyaasha waxawaaye hadday ku cusub yihiin laskama bara silig gudah banaankan waxawaa jiifira dhac lagu siinaa siliga naacimka baraf ku siinay hola ciisa kacay waa nuur ayaan ku dhahay inkastoo aniga shooladeeda ee tii korontada ee tahay haddana waa sifeynu safaayo maasha allah dhacdhadhadhadhadhac waa ujeedaa in dhaka nuur uu noqday igu qaad asxaabe daaqada hoosteedan sood ku saaruya baabuur la xiimay moota la xiimeyse digsigii saddexaad dhac ay siliga naacimka laga bilaaba bacdin siliga adeega ruuf lagu siina ujeedin dareg isbiirid aan ku furay waayo haddaan isbiirid ku furi lahayn videoga aada ayuu u dheeraan lahay waxaan ku dhahay waa sifey aan ku dhahay bab xaggaan ku sii kii kalaan soo qaatay waxawaa aniga saddex baan ka qabaa stiilka kuwa eh kuwa kalena gudaha maba la taabtaan waayo lama taabtaan haddii silig ku taabatid gumaamada iskaga tuur waa sida koo hore aan lahaayo aan rutiinada kusoo qaban jiray bariiska ku karsan jiray waa iska tuuray maxaan ku tuuray siligaa mariyey noxda koreysoo dhanaaba ka dhacday digsiga wuxuu noqday duq agteena laba bilood miyaal bismillah digsigan yaree iska awjeediinna waxawaa saliidda shibiska aan ku dubto saliidda burka aan ku dubto aan ku shubtaa waa ku daboolaa foornadaa gashtaa caag kuma shubi saliidda ana digsigaas yaree iskaaba suuqina tag usoo gatay daboolow leeyahay aa dhakab ku siiya saliiddaasaa ku shubta ugu dambeen hadeertaaneed waxaan bilaabayna qeybteeni oo biraacinta laygu qaato waa iska hamaansan ooyaay qeybta hurdada waaye waa ujeediin dhac meeshaanay xaajiidi soo nadiifsata dhayuun dhag inta maxay soo saaray siligii alaabta lagu gagambinaya siligan waabaiga hor yimid waa tuura caaga keensana caaga beel waay siligan meesha aan saarto caagan soo saara waayo birtaan agtii waaba ku duqowdeeno
duqnimaan buu arkaaba saan had waxay taalaa 6 bilood waa taalaa. Aan jeclahay barta la istaajiyo markay alaabta ka qalalaan lugahay ku taagantahay iyo birtii oo xoodka ahayd ee mirir isugu reebay hawaa caagaa ka fiican iyada mirir dhan ma laha ama lugahay ka mirire lugo yar 4 lugood oo taaka yaryaree leedahay meeshaasi ka mirire iyo xoodkii aan isku nacay waa bedelaa insha allah caagaana fiican. Ugu dambeen alaabteeni aan soo biraacinoyaa dhaci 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 intaanoo soo saarooyaa waa ujeedin maasha allah tabaarakallah. Birtaa waxaa ugu eexday caag way ka weyn tahay waxa alaabta dhan aa dhaqatidaa gab kusoo siisanay waxa waay 1000 ciil aldhahaa ciilka dhan waa kaa saari alaabta dhan nah ee siisanay kuleh. Alaabtii aan qalajinoya ugu dambeen waxa waay alaabta duulaabku mala gelinaa ilaa iyadoon la qalajinin waatana waa suuqa qalajinooyaan ku dhaa dhac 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 yaa suxuuntii oo ilmaha qadada lagu siistay digsigii lagu kariyay digsigii kala mushaarida digsigii bariiska yaa jaqafyadii dhan oo wax lagu samaystay baasta meerkii kulli geb waa kahay. Ugu dambeen labadan digsiina sifeeska a maadaama aan waday aanba ku darsada ayagana waxaan dhahay digsiyaalaaba dabada ka sifeynaysaa iyagana raaci waa ka nuurkooda ku cuysa u yaalaan ujeediin maasha allah ay noqdeen mooy bisbaaska ku tumana hataa waa kana bisbaas soomaali ee ka shidantaa ku dhaha digsigeega yaraayo saliid ku shubanayna waa kana baa waa soo dhaqday aan ku dhaha daboolkiisa dhab meeshaaneed armaajo yara ii taalaa digsiyaashii aan ku gurto dhac inta isku kor saara xareysanaya ku dhahay yaa ismaare adila ismaare naftaada maare waxawaay salaad se kuu qabataa loo dugtaa mala dhihino waa kaay alaabtii aan inta kusoo xareey waa ujeediin meeshu waa xiray daboolkeeda dhakabkuu sii maradeedna udee intana mandaasia noogu qasan saliidia dabka noo soo saaray maydiin la wadaagay mandaasi nin walba bur waa kasii yaqaanaa wuu iisoo qamiiri dhacdhac hadda waxa waa qeybta dubista leeno geli ka bixi geli ka bixi geli ka bixi mandaasi oo sokor lagu qasaayo oo sokortii malab malabka kor loogu ridaayo hadda arki jirtay mandaasigan waa ka bedelan yahay mandaasigan dariiq kala lagu cunaa yaa idinka hor dhicin waa ila arki doontiin dhac waa ka waxa waa iskiisu soo qamiira u fuura tartiibtiis ugedi saliida marba hadday gaaban tahay tartiibtiis calaa raaxadiisaan ku dhahay tifle soo qaado gedgedi leh yaa waa ka mandaasi qatarizaana ehaa kasoo baxay ukunaa lagu qasi caana boodaraa lagu qasi baking powder caana booro waxaan ku dhahay sokor oo hal qaadaa yaa wax yar oo milixa iyo wax yar leebita kaal araga uu kusoo baxay ujeediin quruxdiisa sokorta waayo way guduudineysaa maadaama oo sokor lagu cunayno wax macmacaan lagu cunayno dhanaan lagu cunaayo in yar oo guduudis ehle lagu daray maasha allah qeybta kalaan kusoo dara ujeediin dhac haddan waa ka bixbixinayaa deg hay maxaa lagu cunaa waay bacdalbixis ow mandaasi maxaa lagu asturaa waxbaa lagu asturaa asxaabtaa laga dabageeyaa maasha allah igu qaad asxaabe daaqad hoosteedaan jiifaan ku dhaha baawuurkii gubad leka imaadana intus marweya yaa maasha allah mandaasi igu dambeen waa kasoo wada bixbixinayaa dhac digsigay gaabo ahaan saliidaan ku shubana taawada maxaan ku sameynaa waay alaab yaro isku dhuuq yaa aan sameynaa oo lagu cunaayo mandaasiga oo weliba qeyb kalaaba ii sii dhimo bab bab inaan dhameeya umaleyna yaa waa ka 4 xabo oo dambeysa waa malayna waa kana mandaasiga waa soo dubay qeybtii ugu dambeysa waa malayna intaad soo geliyay.
ما شاء الله تبارك الله وكنا قرقان تفكان يريس كلي وقبصان كده من دي قبا إيه فرجيت كوب بوجي إيه سليد هكا غشي إيه ما جرت أكله تفك أو ما عرفت دورة الجلجلية ده كويال عسق لي وحلا يقول لك أنا كده وقد قد لينه فرجيت بقى سلا يقول لك ما لما كبقى يسق سليد لما كجلجلة يسق ده حلا لي طلب قرق وقسو عاد لي فردك لك صوصي ده حلا لي قرق وقعد فردك لك صوصي يا ما شاء الله تبارك الرحمن وقدم بين حفظ وقدم بين سواك بحيه مع صوص عرته صوص مع كجيران يعني شيدنا كجيران نيشان سليد ير ايان كشوي وحان كسوا بسباس كججب كيه ما شاء الله تبارك الله نيشان حان كسوا بحنا دهنا يرو بركو لوغو عناي بسباس يو حان كتاري iyo waxyar saliid iyo yaanyo iyo macjuunka macaan macjuunka doorada hataa waa loo isticmaalaa wuu macyahay maxaan kaloo kusoo darayaa soya sauce masha allah tabaaraka raxmaan ujeedin soya sauce kusoo daray ugu dambeyn afaaraha marka isku soo bislaado xalaabad isku noqdo burkaasaa lagu cunaa masha allah tabaaraka allah ujeedin baanana dhaxda iska soo gelinaa قال أرغم كداي حلاوة عمل ونقنا حلاوة عمل يا وقعت فيديو كمان 8 إلى 10 دقيقة ونقضي وقدام بين وجدين على تين وسوق كشكش لي داي حير وحلو قدر عمل دجاج إيه ويفح لي هذا الجنان وحيره حواجي كاري إيه دع الأول قد أحد اللي يجلينه وحواي صوص إن بعادي هنا كله صوص كان هذا سمي ستة بجيه توقع نكرتا كله بسباس نوليه وان معيه يا معجون ال وحالو قدر يعني كله معجون العسل صويا صوص بسباس وحن كله يوحير ونعيه ذا شيدنو yaanyada gasac gasac ama yaanyada kale shiidan oo dhalooyinka ku jirta waa masha allah waxaan ku dhaa faaraan maskaxdeeda leen ka maag waana ku dhaa waaba ka heleen ku dhaa rooti taa ku cunay ya waa faareero kaalis kaare ahaan ku dhaa kaalis kaare raqay taa ugu maarmiyan ku dhaa waa laba macjuuna isku dar macjuuna soya sauce iyo macjuunka kale ومعانكي اي صويا صوص كو دانان غانت تم كقادي سلام كو داي ديكسي ما با تاواد ما با كاغ دغاي لاكس مربي نو كورتو كورتني وخي غيشت او دمبن وا كنا دحدان كسو دغا او جيدين حلاوه عمل او دقدقا كو يا ما شاء الله تبارك الرحمن انت هاي الله وزيادي انت هاي سن رب الرحمن كاسي وكان اذين ددميناي بسم الله waa ujeedin asxaabee sida ciyaalka loogu sameeya sariir loogu soo tuuro videogana like ii saara ii sii share garee asxaabtiinana ula wadaaga videogan video lamid ah intaa dib hawada uu kulmi doono waxaa idin leeyahay afi caafimaad qeyri caafimaad idin dhaafi babaay.